bu waxaan aaminsan yahay in konferensiga dakiiba mid uu jiraa qandala oo la yiraahdo bashaashin goobta waxaan halkaan imid anaga qabsaday dagaal anaga iyo qoladii daacish miinay noo dhigeen dabadeedna markii aanu miinada kuleynabay khasaas ku soo bilaabeen waanu iska caadinay khasaarahaan kuu sheego 7 nin muxuu ahaydee meydkood waana qolyahoodina waanu haynaa kuwa muxuu ahaydee khasaarahaasa muxuu ahaydee iyaga gaaray anaga 3 nin baa muxuu ahaydee naga dhaawacmay oo dhaawac fududa laakiin sidaasuu ku bilowday marka miinada idiin dhigeen ma mid dhulka ay ku aaseen bay ahayd mise mid kaloo qarxiyo oo baabuur ay ku jiraan maya mid dhulka ay ku aaseen ba miino meel maarta wadad isaga soo yarami waato aan meelna gaari uga bixi karin bay miino ku aaseen waa gartay magaaladan sideed rabtaan inaad u qabataan ood u abaartaan bal haddii intaad nooga sharixi karto kolley waa arrimo military aruna waa arrimo military laakiin de waxaan naga go-an si kastaba aanu ku galle iyo taatiig noo qarsoonba waxaa muxuu ahaydee aan hubaa 24 saac soo socda inaan magaalada muxuu ahaydee aanu kaala soo hadli doono haddii ilaahay ogolaado waa gartay nimanka magaalada jooga awooddoodu intay la-eg tahay warar iskhilaafsan baa ka soo baxaya tira go-aan ma hayno laakiin de awooddoodani ma jirto marka idinku kolley xog waad haysaan maxaad kala kulanteen ma soomaali unbaa nimankani ma ajaanibaa ku jirta cududoodu maxay ku hubaysan yihiin ilaa maanta kuwaan aragnay wada soomaali bay ahaayeen oo muxuu ahaydee soomaali bay ahaayeen ajaanib kuma aana arag de hubka unfuduud bay muxuu ahaydee bay ku hubaysnaayeen weliga muxuu ahaydee dkmka loo yaqaano baasuuka iyo muxuu ahaydee AK-47 saddexdaa qori bay wateen waa gartay bal idinku ciidamada aad ka kooban tihiinna wax yar iga sheeg anaga waxa weeye ciidanka aan muxuu ahaydee hadda aan gudoomiye gobol ahaanaan la socday waxa weeye waa ciidan daraawiishka puntland ah iyo ciidan muxuu ahaydee marinska puntland ah iyo ciidanka muxuu ahaydee VSF saddexdaa ciidanba intaa saddexdaa ciidan baan unahay waa gartay marka qorshihiinu muxuu yahay haddiiba aad magaalada qandala ka saartaan nimankan daacish qorshaha iyagu wuxuu yahay inaan aan magaalada xorayno oo dadkii muxuu ahaydee magaalada deganaa ay cudurku kusoo noqdaan kuwa laga wada dhacay qof muxuu ahaydee dadkii deganaa caawur ku nooli ma jiro inaan dadka magaaladooda u xorayno dabadeedna waxa weeye wixii naga baxsadana dib aanu u doono waa gartay marka nimankan maleeshiyadan daacish ka tirsan meesha ay ku xoogaysteen oo ay isku ku tababarteen oo ay ku hub urursadeen oo ku rag urursadeen oo weerarka ay ka soo qaadeen waa halkee kolley qandalo ma ahayn meel kaley ka yimaadeen taas maxaa idinka qorshaysan waxa weeye daacish waxa weeye waa garab ka gabay al-shabaab iyagaa marka muddo waxa weeye isaga joogay oo maxaa yidhi dagaalamayay cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibtaa muddaanu eegaynay way kala noqdeen intiibaa muxuu ahayday awood yari nagu samaysatay mana filayo muxuu ahayday haarun oo awoodda daacish uu ku leeyahay degmada qandala ku sugan ee gobolka bari in awood xoog leh oo muxuu ahayday wax yeeli karta muxuu ahayday ummadda soomaaliyeed iyo deegaanka degmada qandala inay tahay ma qabo waana muxuu ahayday waana idin inadgaraynaynaa waxa weeye dhammaan waa la kaqawaafiya laga qabanaya laakiin dadku waxay leeyihiin idin dhaliilayaa maxay maamulku sugayeen inta nimankan ay awoodda yeesheen isdhigasho ama hagrasho ayaa jirtay oo maamulku waa isdhigtay ama maxaan ku idhaahda uma diyaarsanayn saasaa la leeyahy xaruntaasi waa been waxa weye niman gorilaayo buuro dul saaran oo hadba buur muxuu ahayday dhulku gobolka bari muxuu ahayday ama degmada qandala waa dhul buuro leeya boosaaso ilaa qandala waxa weeye buur baa xirta oo buuraha goliski baa mara buuraha dushooday muxuu ahayday saaraayeen oo hadba muxuu ahayday karin iyo meel ay ka dhacayeen waxay ahayd inaanu ogaano meel ay isku ursadeen ama awooddooda isugu geysteen maantayna noqotay in la helo inay meel awooddooda muxuu ahayday mucayina oo la yaqaano in awooddooda isugu geysteen waana tan maanta maxaaday hawsheedu socoto waa gartay marka haddaan su-aasha ugu dambaysaba ku weydiiyo ma qandalo unbaad rabtaan inaad ka qabsataan mise waxaad rabtaan maxaan ku idhaahdaa xididkooda iyo jiritaankooda inaad maaragtay aad dhintaan wiiqdaan awooddooda waxaan rabnaa inaan awooddooda wiiqno qandalo muxuu ahayday ka qabsadkeedu micno ay samaynaysaa mejo haddaanu qandalo xorayno oo aan ka soo baxno ama ciidan kaga tagno oo degaan badan oo muxuu ahayday badan bay qandalo xakuntaa oo ugu yaraan 14 lix iyo 17 loo kala socdo degmada gudaheeda aanu kaga tagno de waxaanu qabayna ma jirto waxa weeye xididkooda aanu maa sinayna haddii eebaydmo
muhaayday dana badan oo istaraatiijiyadeed baa muhaayday haaruun aan wadanaa kuwaasaana insha allah kuli doonaa kuwaasaana